wasiiradeen aad u badan yihiin magacyada lama wada tiri karee wasiiradeen wada qiimaha badan marti sharafta ay ugu horeeyaan safaaradda talyaaniga Italian Corporation sidoo kale rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed madaxda kale nooga timid maamul goboleedyada dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed halka xaadir ku ah sidoo kale ganacsatada nooga timid wadanka dibaddiisa waxaan idin leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanta kadib maanta shirkan aan isugu imaanay oo ah shir daba socda booqashadii madaxweyneheenna ee ku tegay dalka talyaaniga ahna shirkii labaad ee dhaqaalaha soomaaliyeed runtii anoo ka socda IBS sida kalena matalaya dhammaan financial institutions soomaaliyeed runtii farxad weyn bay noo tahay maalintan maanta aan isku imaanay haddan taariikhda wax yaroo dadaal idin kugu celiyo yunido waa hay-adaha UN-ka ka tirsan hay-adaha ugu da'da yar waqti ugu yar joogay soomaaliya ka mid tahay 2019-kii bay aan shaqa isla bilaabnay run ahaantii shaqadaas ka soo bilaabatay iyagoo tartansiiyey bangiyada soomaaliyeed kadibna uu IBS ku guuleystay in ay wada shaqeeyaan oo adeegyadeeda ay u gudbiyaan gobollada iyo magaalooyinka soomaaliyeed oo dhan iyo ganacsatada soomaaliyeed runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan isla joogno waqti ay miro dhashay hawshaan isla soo bilaabnay dhowr sano ka hor sheekooyinka ama ganacsatadii yaryareed ee lasoo kobciyey run ahaantii sheekooyinkooda kuwa halkan lagu soo koobi karo ama speech daqiiqad iyo laba ah lagu soo koobi karo ma ahan laakiin haddaan mid iyo labo success story ka dhashay meeshaas aan idinkaga taabto hay-adihii aan ku soo bilownay ama kambaniyadii aan bilowgii business ku soo bilownay maanta waxaa nala jooga kambani ka mid ah yaa nala jooga tendadan oo runtii maalintii businesska loo bilaabayay aan garanayn sida dibad loola xiriiro sida dad maxaa la yidhaahdaa wax looga soo iibsado shirkadaas magaceeda gaalooga la yidhahda madaxdeedu waa nala joogaan oo dadka maanta meesha bartida ku ay ka mid yihiin gaalooge waa shirkad runtii aan meel hoos kala soo bilownay businesska kow markii ay tababar kusoo qaateen rug ganacsiga warshadaha soomaaliyeed shirkadihii tababarkaas ka soo aflaxay ka mid aheyd kadibna IBS bay u timid usoo bandhigtay businesska ay rabto waxay rabtay inay ka shaqeyso beeraha run ahaantii waxay ugu horreeyay naga soo dalbadeen waxay ahaayeen makiinado markaad soo gelayseen hoolkan waxaan u malaynaya inaad barnaamij kusoo aragteen makiinado yaalla shirkayad yareede tababarka business bilowga la soo siiyey waxay u gudubtay inay barnaamij wax ka dalbato si qaab loo dalbado maysan aqoon even magaca shirkada ay wax ka dalbanaysa maysan aqoon kadib markaan businesskoodii daraaseynay oo la bilaawnay shaqadii oon maxaa la yidhahdaa la xariirsiinay jays ama fiyaat LC koobaad aan u furnay iyagoo waxa la yidhaahda LC mayan garanayn maalintaas laakiin maanta waxaa farxad ah in shirkadii noocaas ahay ay maanta tahay wakiilka jays ee soomaaliya diilarka buuxa ee jays ee soomaaliya inay tahay maanta farxad weynoo ah shirkadii intaas kuma ekaane businesskii bay sii kobcisay ayadii baa shirkado kale ka farcameen maanta waxaa hoostaga shirkada ayada ah 2,000 oo kambani oo beerley ah wax lagu farxo weeye abuurkay la bilaabaan qaabka casriga ah wax loo abuurinayo waxuu abuuraan dalaggaas bay kasii jataan dadkii maaragtay soo tabcay markay kasii jataanna waxay ku saacidaan fertilizerskii waxyaalahaas oo dhan marka maanta waxa weeye even corporate waa dhaafeeno big enterprise bay noqdeen maanta waa farxad waxaan malayn shay aadan inuu meesha wax ka fadhiyo aada baan ugu hambalyeynayaa runtii shaqadaas aan yiriido isla soo qabanno isla soo bilownay shaqo weyn oo waxay noqotay impact weyn dhashay maanta businessyada aan soo kobcinay waxay ku firirsan yihiin
من إلا دون عوش كفر سوماليا جبلان ساد وست أو إنتا سومغالا كير جليني سيدو كالي هرشابيلا يهدو قصو عونو جل ودو يبنتلا وحان رجينا يا إنكو منانو عاصو كلا أي كدشان بسنسي ووين سيدشان فور سكورة تيجينا أو هلو محلي رادا دعم وين بيس وحاوها بسنسي داسان أبوريني أفر شيء كلوميسيغا بيرها حولها يتمتع وحان مركب كبر حسنا إن مانتا رنتي أي واحد وين ولما وقضى كذا شيء وحن أدو من هاد علنا وزارة الجناح سجى وبرامج جالس أي وين كسر ده شيء وزير جبريل أدو من قومات علنا يا تيم كيسة وزير فرعينك وزير دولة دمان أصحاب تلاش كيسة برامج جالس دور وين بيكسر ده لين سيدو كله رنت الجناح سجى يورسدا صوماليات دور يدون أي كسر عيار وقفل وبرامج كسر أفلح أي توبرك ماشي إذا لو صو قبته أيضا أدو من قومات علنا يا أنا أقول الله ما قعد دمان بنجيد صوماليات waxaan leeyahay bangiga Soomaaliyeed howl weyn bay idiihayaan shacabka Soomaaliyeed u hayaan dawladda Soomaaliyeedna ay u hayaan waxa la rabaa markii in laga faa'iideysto aan doorkoodaasna runtii aan maxalli la yareysan haddii ogtihiin in maxalli raahda investor ugu weyn Soomaaliya ama maxalli raahda maalgeliyaha Soomaaliya ugu weyn waa ganacsadaha Soomaaliyeed weey waana taalle ilaabin ma hal lacagaha banaanka nolosha keenay ama hay'aduhu noo keeneen waxa ka weyn in bactiga iyo maxalli raahda ganacsiga Soomaaliyeed uu sameeyo waa inaan taamarka ee maxalli raahda la moogaan waxa leeyahay xoolahiina dhulkiina ku maal gashada asaga ah meesha muhiimka ah sidoo kale waxaan rabaa inaan meeshan uga mahadceliyo ganacsatada yaryareed ee aan businesska meesha soo soo bilaawnay oo horo u socda waxa kale cajiib ah rabaa inaan idin xasuusiyo mas'uuliyiinay iyo dadkana dhageysanayo dhan dadka yaryar ee ganacsiga kooga looga soo bilaabay waa ka aaminsan yihiin waana ka amaana badan yihiin kuwa malaayiinta haysta waxa success story aan hayno waxa waay waa zero defaults inta soo kun oo qof oo idin sheegayo hal mid oo maalin lacag ay ku baaqato ma lahan kuwa baawurta iyo waxyaalaha raaxada loo maal geliyo مالك استال عقل الجبرية يا ومحكمة ده لا تاجي لكن قلنا سمعت وها عنا إنسان وميسس كأنه صار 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 أما أنا ده أي سمعينا كسي مهم سن إن رحت لذلك ووح ندير رجلي ووح رحتي إن هري هبين أي الله شقينا نقول رجلي أدب أمه تسيهين وهرب أمريكا لعجها يعني نلاقي جيم بنانك من جيدي نصادقتا ساعد على عقد أبو بهنت وهليسا ساعد على أبو بهنين ganacsi Soomaaliyeed bay awoorayso wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed bay shaqo u sameeyneysa marka hamoogaanina xoolahiina ma soo dhigto aad baan idinka mahadcelinaya nima meeshan taagan oo war badan iyo ogolayn thank you aad iyo aad u mahadsanahay Cabdirasaq waxaan soo dhaweynayaa Mr.